ninkan waxaa lagu magacaabaa Michael B. Jordan markaana waa isla isagii waa actor sidoo kale xaysiimo dhanka dharka ah ayuu shirkado kala duwan u sameeyaa balse haddii aan ku dhaho ka waran ninkan waa ninka ugu soo jiidashada badan caalamka. Michael B. Jordan was crowned as the sexiest man alive back in 2020. People magazine's sexiest man alive for 2020. Whether President Trump accepts his victory or not, please say hello to Michael B. Jordan. sidoo kale haddii aad Google-ka ku qorto the most attractive man isla ninkan ayaa ku soo baxaya waxaa laga yaabaa wixii aad soo jiidasho u taqaanay inaadan meeshan uga jeedin kaliya indhaha ugu qabtaan nin madow ugu horreyn waa inaad fahantaa caalamka soo jiidasho uma yaqaan inaad caddahay ama aad madowdahay dooqaagu waa ku gooni balse waxaa jira wax ka duwan taas oo soo jiidasho lagu magacaabo sida in aad liin masal tahay ama aad murqo nadiif ah aad leedahay maqaarkaagu nadiif yahay jawlin aad leedahay iyo waxyaabo kale oo badan haddaba ma waxaa jirtay cid isdhahaysay ninkan aad sawirkiisa hore aad aragto ayaa xagal 360 ah isbedeli doona noqon karana ninka ugu soo jiidashada badan caalamka dumarkuna ugu jecel yihiin haddaba ninkan muxuu sameeyay sidaas dhan u bedelay ninkan marka ugu horeysa waxa uu dhisay jirkiisa waana game changer-ka dhabta ah khaasatan inaad iska dhiso muscle-iska ama murqaha loo yaqaan attractive muscle murqaha soo jiidashada leh sida upper chest-ga shoulders neck form back iyo abska ama six bag sidoo kale ninkan wuxuu ahmiyad weyn siiyay ama ku dadaalay skin care maqaarkiisa taasoo ah in jirkaagu ama wajigaagu mar walba nadiif yahay muhiimaduna ma ahan kalarkaaga ma madowdahay ama ma caddahay ee waa in skinkaaga jirkaagu mid nadiif ah yahay facial muscle murqaha wajiga miyuwin ama inaad jawlinkaaga dhisto taasoo xitaa mararka qaar lagu sheego in caafimaadka qofka xitaa u wanaagsan tahay wuxuu kaa saacidayaa in aad yeelato waji dhisan jawlinkaagana bannaanka yimaado waana very attractive qofka leh jawlinka jawlinkuna wuxuu ka saacidayaa in ay kala baxaan qoortaada iyo garkaaga oo qof isku jira ma noqonayd waxaana jira waxyaabo kala duwan ee jawlinkaaga lagu dhiso sida ugu wanaagsan ee jawlinkaaga ama qoortaada iyo garkaaga ku kala qaadi kartana waxa waaye inaad samayso miyuwin oo ah inaad carabkaaga kor ku qabato bacdiina isku qabato ilkaaga muhiimaddu waa inaad si saxsan u samayso linkiga muuqaalka miyuwinka ka caawi karana description-ka ayaa soo dhigaya ka daawo balse waxa ugu muhiimsan ee laga rabo inaad ogaato waa in waxan aysan ahayn wax inta mar samayso aad iska dhaafayso horena aad natiijo ka helayso waa in aad joogtaysaa haddii ay noqoto inaad jiimka aado inaad maqaarkaaga dareesho markaas ayaad natiijo helaysaa adigana aad iska dareemaysaa markaana aan u nimaano tinta if you wanna look more attractive tintaadu waa in ay jaran tahay haddana nadiif tahay mid ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee qofka looga baahan yahay kalsoonideedan kor u qaadi kara iyo soo jiidashadeeda ayaa ah in tintaadu habaysan tahay isku mid ma ahan isku sina uma muuqatid marka ay tinta kuu jaran tahay iyo marka aysan kuu jarnayn marka tintaada ka warqab ugu yaraan isbuuci waa in aad hal mar jarataa